wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo uu weheliyey guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya Maxamuud Cabdikariin Gabayre ayaa dekedda Muqdisho kula kulmay ganacsato dhibaato kasoo gaartay dooni u rarayd oo qaybo ka mid ah badeecadahoodii saarnaa ku daadisay badda kadib markii ay dabaylo ku kaceen. Wasiir Maareeye iyo guddoomiye Gabayre ayaa warbixin ku saabsan khasaaraha soo gaaray ganacsatadaasi ka dhagaystay ganacsadaha ay u rarayd doontaasi oo lagu magacaabo Xasan Xuseen Axmed, isla markaana ah madaxa shirkadda Top Group. Waxaana loo sheegay nimanka doonta wata ay noo sheegeen ilaa 22,000 21,000 meelahaas inay daadatay basay sheegeen. Waxaa kaloo jira doontu markay dhinac u jaleecsatay doonta biyaa galay, waxaa dhinaca biyo ka galeen, laakiin intay gaarsiisan tahay ilaa la furo laba ogaan karo. Guddoomiyaha rugta ganacsiga Maxamuud Cabdikariin Gabayre ayaa halkaasi ka sheegay in ganacsadahani uu yahay canshuur bixiye, sidaas darteedna loo baahan yahay in gacan la siiyo ganacsadahan. Marka waxaan isleeyahay 25% waa hadda qiyaasta ay noo sheegeen, laakiin markay degto aan garan doonaa buluuxa soo gaara. Waxaan rabnaa marka waa ka tacsiinaynaa dhibaatada khasaaraha ganacsatada soo gaaray. Waxaan leenahay Ilaahay cawad khayr qaba, beddel khayr qaba Ilaahay haydi siiyo. Annagana dowladdana waxaan isleenahay kana codsanaynaa, maadaama nimankan ay taxpayer yihiin, mar walbana ay u taagan yihiin, waxaan ku raadaa inay garab galaan barnaamijyadeena socdo khayriga iyo dhinac walbaba. Waxaan codsanaynaa in gacan la siiyo ganacsatada. Wasiir Maareeye ayaa ganacsatadaasi uga tacsiyeyey dhibaatada soo gaartay, isagoo xusay in dowladdu ay gacan siin doonto ganacsatada, wuxuuna ku dhiirigeliyey ganacsatada in ay warshado keenaan dalka si looga maarmo badeecadaha laga keenayo dalka dibaddiisa. Waxaan u nimid inaanu shirkadda Top Group aanu u muujino garab taagnaansho, inaanu khasaaraha gaaray dowlad ahaan aanu garab taagannahay, ka xunnahay wixii suuragalna kala qaban doono. Runtii shirkadda Top Group waa sidaa Maareeye sheegay, waxa weeye shirkadaha canshuur bixiyaha ee dowladda iyo dalka dhaqaalaha lagu wado ka qayb qaata ayay ka mid yihiin, waana ka xunnahay khasaaraha gaaray. Mawlid Maxamed Safriye, warbaahinta qaranka Muqdisho.